assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v kusoo dhowaada wa wararka arn tv qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana wararka arn tv waxaa ka mid a rayisul wasaare xamse cabdi bare oo xilligan la sheegay in uu fashilinayo gogasha siciidani u dhigay magaalada garowe haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday saacadihii aynu kasoo gudubnay xogo dheeraada ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa iyo kala shaki xooggan oo soo kala dhexgalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo rayisal wasaare xamse cabdibarre xogo ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa daawadyaal iyo sidoo kale kooxaha damuljadiid iyo sidoo kale addaljir oo iyagu isku khilaafay shakhsiga loo dhisayo xilka madaxtinimada ee galmudug maxaase kala socotaa damul jadiid shakhsiga ay xilligan gadaal ka riixayso halka dal jirna iyaguna waxyaabo kale ay damacsan yihiin xog iyo weliba xaqiiqa markaasi arintan banaan ka timid ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadyaal qodobadaas <muchas> iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu so korna ayaad wararka rn tv ku daawan doontaa fadlan daawad hadii ay tahay markii kugu horeysay aad hakansoo booqotaa naga ilaawen inaad ukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta budan waagaag iskusoo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ka ah nagala socda rn t v haddii aan ku horbaro qodobka ugu horreeya ee wararka rn t v waxaa xilligan marka xooga dheeraada ay e kasoo baxayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre uu isagu bilaabay sidii loo fashilin lahaa qorshaha xilligan siciidani uuga dhawaaqay gogasha inuu dhigay magaalada garowe ee caasimada puntland hase yeeshee xamse cabdi bare ayaa xilligan isagu waxa uu markaasi wadaa loolankii ugu weynaa oo ku aadan arrintan iyo weliba xilli uu markaa bannaanka u soo baxay shaki xooggan oo soo kala dhex galay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-yisul wasaarihiisa hase yeeshee waxaa xilligan adurbaba wa markaasi bilaabmay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaa bannaanka keenaan sirta siciid dani ka dambaysa in gogoshaasi uu dhigo magaalada garowe ee caasimada puntland rayisul wasaare xamse cabdi bare ayaa sidoo kale waxa uu amarsiiyey rayisal wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac oo isagu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku amray in madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni uu kala shaqeeyo gogoshaasi iyo, gogo iyo weliba qabsoomideeda goorta la qabanayo iyo ajendayaasha dhammaantoodba in ay ka wada shaqeeyaan raiisal wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac iyo madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni deni ayaa xilligan waxaa markaasi la aaminsan yahay in gogoshaas u dhigay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen beesha uu kasoo jeedo raiisul wasaare xamse cabdi bare xamse ayaa xilligan shakiga ugu weyn ee uu markaa googashaasi ka muujiyey waxaa lagu tilmaamay in ay tahay kadib markii xilligan dhinacyo kala duwan oo xafiiskiisa ka tirsan ay xaqiijiyeen sa in siciidani uu isagu markaasi dib-u doorashadiisa kadib u u qalab qaatay sidii uu markaa qadka uga saari lahaa dhinaca siyaasadda ama kursiga rayisal wasaare xamse xilligan uu markaasi ku fadhiyo xasan sheekh maxamuud <muchay> ayaa <muchay> <muchay> isna sidoo kale waxa uu wadaa loolankii ugu adkaa eearrintan ah markaasi ku aadan iyo weliba xasaradda xilligan dhinaca raysal wasaaraha uga timid sidii loo dejin lahaa xamsa cabdi bare ayaa tan iyo markii loo magacaabay xilka rayisal wasaaraha dalka waxa ay puntland noqotay mid si weyna uga fogaatay iyadoona markaa aysan jirin goob ay markaa kula shaqaysay ilaa iyo hadda حكومة الرئيس الوزراء حمزة عبد البر بنتلان انت بدن وحا اي مركز وداي سنده اي نكسو قدومني دليل حوغن اي وجيدين حكومة الرئيس الوزراء حمزة عبد البر ارين تحليغن قلاف كفدرال فدرال کا اي نعبونتلان کا لدح يو اسعيداني اساق وحا مركز اللو يي in uu si weyn u ilquudaya kursiga rayisal wasaaraha madaxweyne xasan sheekh maxamuudna ballantii doorashada ay wada galeen uga baxay arintaas ayaa keentay in sidoo kale ay, kal -ay kala fogaadaan maamulada jubbaland iyo weliba puntland waxaana tani markaasi lagu sifeeyey kadib markii qorshayaal badan oo uu markaasi ciidani diyaarinayay ay afashil xooggan ay ku soo idlaadeen markii la magacaabay raiisal wasaare xamse cabdi bare xamse waxa uu wa xilligan isaguna markaasi wadaa isgiijintii ugu dambaysay ee ku aadan difaacashada kursigiisa iyada oo sidoo kalena xubno kale oo qoyskiisa baraha bulshada ay ka wadaan dagaal xooggan oo ku aadan sidii loo garabsiin lahaa rayisal wasaare xamse cabdi bare agaag markadha waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa xubnaha ee daljir iyo weliba damul-jadiid ايا لسو ورين ايا انا حلقان مركا اسو خلافين <applause> شخصي غال لو لسا يحلقا مدحت دي مد اي قل مدحويني احمد عبد يقرقر او اسو غو حلقان مدحلات سيجيسا waa mudaxaleedkiisa uu gabaabsi yahay ayaa isna dhankiisa waxa uu markaa wadaa loolan a ku aadan sidii uu mar kale uga soo laaban lahaa kursiga madaxtinimada ee galmudug isaga oo maraya dariiqa uu maray saaxiibkiisa siciid cabdulaahi deni

هجامية هامامول كجلمو دوك أحمد عبد كاري قار قار دنكي سو حو أمريكا سعودية الجروبي دجال أدق إن أمريكا سلجلو كحها الدم الجديد يولبا يو الدلجر نك اللجوم بجعب أبشر محمد أحمد بقاري أو إسقو أكو مجعبا أو وزير الدولة محمد تحت يد الصومالية أحمد معلم فقي oo ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa iyagu dhankooda waxa ay wadaan loolan xooggan oo ku aadan arintan iyo weliba in ay kooxda daljira isla meeldhigaan shaqhsiga loo dhisayo xilka madaxtinimada ee galmudug axmed macalin fiqi dhankiisu waxaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in uu hami kaga jiro kursiga madaxtinimada ee galmudug halka sidoo kalena كوحدة حزبقة دم الجديد جارحان اي حزبقة أيوب دي ألي رهدو إما دحوين حسن شيخ محمود هو جانك وها يو دنكو دنا أي اللب الشخص أميسك صوصارين مدي ومركزية هاي تليا هاي أدنى بس جدا يصير دونك قرن كسماليا محمد محمد يو يحل عبد الرحمن محمد حسين أدواء أو, او يسقون مركزية اه كادرين تحزبقة اي أيوب دي عصي يشي xubnahan iyagu ee hogaamiya xisbiga ay, daljir ayaa dhankoodu waxa ay wadaan sidii looga hortegi lahaa aragtida ku aadan ee kooxda damuljadiid xilligan banaanka ay, da, ay soo dhigtay horey waxaa markaasi loo xaqiijiyay dhinacyo badan oo siyaasiyiin ahi in ay iyagu wax ka ogayeen qorshaha ay dhinacyadan ku midoobeen oo ah markii kal xukunkan ay ku guuleysteen in kooxda daljir loo daayo madaxtinimad ee galmudug qof ay wataan iyagu markaasi ay la dhisaan kooxda u d aey u b d ayaa iyadu waxa ay markaasi soo nooleysay damaceeda xooggan ee arintan ku aadan iyadaoo marka guud ahaanba qorshahooda u u muuqdo mid markaasi guud ahaanba ay balanta uga baxeen kooxda daljir axmed macalin fiqi iyo abshir maxamed axmed buqaari iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa iyagu dhankoodu waxa ay wadaan shirar hoose oo arintan ku aadan waxaana markaasi la ogayn qorshaha xilligan dhinacyada waxa uu markaasi kusoo gabogaboobi karo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor dhankiisu waxa uu marar badan si weyna shaki culus uga muujinayay hab wadashaqaynta dhinaca iyo weliba villa soomaaliya qorshayaal kala duwan oo loo soo bandhigay ayuu horay marka uga biyadiiday kuwaas oo ugu yimid dhinaca xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud hase yeeshee xaalada siyaasadeed ee galmudug oo sannadihii dambe mid aad u xasiloon ahayd ayaa xilligan si weyn waxaa markaasi loo saadaalinaya in ay xasaradeedu kici karto sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan gudaha magaalooyinka cadaado dh iyo waliba gaalkacyo waxaa ka soconaya shirar xoogan oo ay leeyihiin dhaqanka galmudug waxaana markaasi inta badan shaki culus laga muujinayaa shirarka dhaqanka iyo guud ahaan waxa uu xilligan markaasi ku saabsan yahay iyada oo dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahayna todobaadyada ino soo aadan ay ku wajahan yihiin magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug halkaas oo ay bandhig siyaasadeed iyagu markaasi iyo qorshayaashooda xoogan ee ay ka leeyihiin doorashada madaxtinimada ee galmudug kusoo bandhigi doona